السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى أنت ما ملك استود كسوغنتين وعد كسو دواتان حمنتين سبورتس كاي نسو دياري أنا قاويس حسين عثمان لسعود وعنا هذا بحنا لغا سعوتا برتين يوتيوب كان وقم قعدرني أويس برو هذا بنوع عابي فضلا سبسكرايب سيدو كالي برتا ديريجلينتا تابسو لايكا سيدو كالي برتا فرينتا كومنتي كان نوغو ريب فريمها waxaan leenahay mar walba guusha waa xaqiina la socod wacan imikii haatan waxaan guda galaynaa wararkeena ciyaaraha haddii aan ku bilaabano horyaalka Premier League kadib markii kooxda Manchester City ay la ciyaartay dhigeeda kooxda Burnley hasaatee ciyaartaas ayaa dhigtay dhiga loogu daray kooxda Burnley iyadoo lagaga badiyay 5 iyo waxba taasoo ay keentay in jab weyn ay kala kulantay dhigeeda kooxda Manchester City Burnley ayaa lagu hurdageeyay laguna maadeystay 5 gool iyo waxba iyadoo Manchester City ay kulankii labaad ee xiriira ay ka badinayso horyaalka Premier League furitaankii ka hor coronavirus kooxda Manchester City ayaa la soo shaxtagtay ciyaar aan caadi ahayn inaba sidoo kale kooxda Chelsea iyo kooxda Aston Villa ayaa wada kulmay asaatee ciyaartaas ayaa ciyaar isla baxay iyadoo ay ku soo idlaatay 2-1 iyadoo guul ay gaadhay kooxda Chelsea Aston Villa ayaa lagu hurdageeyay 2-1 iyadoo guushaas ay gaadhay kooxda Chelsea ay uga dhigan tahay in ay ku sii nagaato kaalinta booska ay kaga taagan tahay horyaalka Premier League sidoo kale waxa wada kulmay kooxda Everton iyo kooxda Liverpool asaatee ciyaartaas ayaa isla mari waayay 1-1 iyadoo kooxda Liverpool ay ugu xilneed in ay koobka ku guuleysato kulankaasi kaliya asaatee imika kulamada soo aadan ayaa la filayaa in ay ku guuleysato doonto horyaalka Premier League iyadoo ay uga harsan tahay dhibic kaliya in ay ku guuleysato horyaalka Premier League iyadoo ay kaga horeyso kooxaha kale dhibco aan inaba macquul galahayn sidoo kale kulan adag ayaa dhaxmaray kooxda Arsenal iyo kooxda Brighton Albion ciyaartaas ayaa gabi ahaanteed bay ku soo ilaatay 2-1 iyadoo kooxda Arsenal kulankii labaad ee horyaalkaasi Premier League dhagta dhiga loogu darayo taasoo ay keentay in ay niyad weyn ay kala kulanto horyaalkaasi Premier League iyadoo isleedahay UEFA Champions League ka soo qayb gal sanadani talomay ka soo qayb gali doontaa mise wacdara ayaa ka qabsan doona horyaalkaasi Premier League kooxda Arsenal sidoo kale kulan adag ayaa dhaxmaray kooxda Watford iyo kooxda Leicester City hasaatee ciyaartaas ayaa ku soo ilaatay 1-1 iyadoo isla mari waayeen labada kooxood 1-1 sidoo kale kulan adag ayaa dhaxmaray kooxda Real Madrid kooxda Real Sociedad iyadoo ciyaartaas ay gabi ahaanteed ku soo ilaatay 2-1 iyadoo guul muhiim ah gaartay kooxda Real Madrid ayaa hogaanka la wareegtay kadib markii kooxda Barcelona ay kala wareegtay hogaanka taasoo ay kaga heeso isku dhibcay inay yihiin kooxda Barcelona iyo kooxda Real Madrid asaatee waxa loo eegay kulamadii ay soo kala badiyeen labada kooxood iyadoo ay badis badneyd kooxda Real Madrid sidoo kale kulan adag ayaa dhexmari doona kooxda Atletico Bilbao iyo kooxda Barcelona ciyaartaas ayaa caawa la ciyaari doona asaatee Barcelona ayaa ku hamiinaysa inay ka guuleysato dhigeeda kooxda Atletico Bilbao haddii ay ka guuleysato kooxda Barcelona Atletico Bilbao waxay uga dhigan tahay inay hogaanka ay sii haysato si ku meel gaar kooxda Barcelona sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa la kulmi doonta dhigeeda kooxda Real Mallorca haddii Real Madrid ay soo badiso kulanka habeen dambe waxay uga dhigan tahay inay hogaankii ay la sii wareegto kooxda Real Madrid asaatee hogaanka si meel gaar ah waxa uu qaban doonta haddii ay guul gaarto kooxda Barcelona inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeeni sportiska inoo soo diyaariyay anigoo Aweys Xuseen Usmaan la socod waxaan kuwa dambe ee xigaan soo tamin doona haddaba waxaan naga codsiyaa inaad inoo saartaan bartan YouTube-ka aan ugu magac darnay Aweys Pro sidoo kale aad inoo saartaan subscribe oo nagu reebtaan barta fariinta ee commentiga waxyaabaha aan ka bedelayno barnaamijka sidoo kale riix gambaleelka oo na furo sidoo kale like-tan inoo saar sidoo kale faniskayga waxaan leeyahay markasto guusha waa xaqiina wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh